سمكاس هو صاحب كنا كحنا دا سينو بتبادلنا دمان ديجان كنا ممكن نقول نقول رول ورواقله ودير بدلنا نقول نقول شركة سمكاس هو شركة دوغو بلادنا يسود تجسا غاز دا أي لغو أبال مريع عروة قناعسيات كتبنادو لغو سو قبق قبي هوتيل مانسوري هرقيسا قدومي كحيقين كشركة سمقا سعيد حسين يوسف عدان ويني أي سيقوتر ديروش الرحي هنان كشركة دو دو وقيب غادتي بندق عروة طبنادو هرقيسا وحان آدي آد وفر أحسن هاي إن شركة سمقا سي مقلئ وميسان لغو سو قيب غشي عروة طبنادو عروة قناعسو قيقباتي سنات كان شنية توقي بشي لباد labo kun iyo 19 ay ka dhacday Mansoor muddo ay arday socotay shirkada samgaas waxay ku soo bandhigtay agabyo aad u kala duwan oo ay ka mid yihiin haamiga kubasaydka ha ee gaas targa dhahrkayay ee fududaa waxaan soo bandhignay qalabkii gaas targa wuxuu leeyahay ama regulator sa loo yaqaan ama xiriir tuubada iyo haanta oo amid badbaado ku jirto oo dareen leh oo gaas soo hadaan tuubada isku xurnay shuruudu amba ay tuubada yara dilacsan tahay amba aanu clip ku gajisnayn si automatiga amba si dareen leh u joojinaya gaas inay socoto oo qofka taxadir siinaya una sheegaya inuu qalabkiisa si fiican isku xidho si fiican ugu adeegsado haanta gaasta iyo shoolada si fiican u karsado waxa kale soo marayay shoolada aad u kala duwan oo tayo leh oo qiimoodu kala duwan yihiin dadka waxaan ugu bishaareeyay oo seenay qiimo dhimis boqolkiiba waxaan bixinay 25 ayaan ku dhinay sheeg walon iibinayniba sidaa daraadeed waxaan aad iyo aad waxa ka warkeenay tawaangii dhalada dhigayo oo haltan iyo wixii ka badan qaadaya iyo wax ka yarba oo booyad gaari oo ugu shubayso hab gaar ah ugu shubayso waxda farsamada ayaa technicalka ayaa aad uga shaqeynaya hawshaas oo dhamaan hudheelada waxaan doonayaa inay ka maarmaan haamaha yar loo geynayo shirkadda Somgas lixda cishe shaqeynayeen aad iyo aad bay muujiyeen hawl aad iyo aad muhiim ah waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa halkan maan halweynada shirkadda Somgas oo muddada tabuucisha u taagnaa 7 ilaa 9 kaabinimo si bulshada ugu adeegaan aad iyo aad baan dhamaantood salaamaya waxaan aad u salaamayaa macaamiishii badnayd ee naga adeegatay iyo kuwa naga adeega doonay laawa iyo kuwa mustaqbalka naga adeega doonay iyo kuwa hore naga adeegtay shirkadu waa shirkadiina waxaan ku dardaarayaa shirkadda Somgas ku xidnaataan Somgas waa saaxiibkiina ku xidnaada seenu badbaadina dhamaan deegaankeena ninkeen naga dhigo dhul warwaaqale oo dhir badan leh naga dhigno shirkada Somgas waxay leedahay mar walba gacmo furan ku soo dhawaada Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV